waxa runtii dhacday arin mucjisa ah oo Soomaaliland ku cusub. Waxa imanayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore Daahir Yaale Kaahin oo dalkan ilaa 79kii ka ahaa madaxweyne, madaxweyne xigeen iyo madaxweynaha ka ahaa ilaa 2010kii. Daahir Yaale wuxuu ku soo tanaa abeeyada muraadiyadda Soomaaliland, waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyay asxaabta qaranka ee maanta lagu naaloonayo ee doorashooyinka lagu qabtay lagu kala baxo. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyay in xisbiga talada haya maanta ee kulmiyeya doorashadii uu ku mid madaxweynuhu hirgeliyay buu ahaa ee si xor iyo xalaal ah doorasho u qabtay, hadday mid tahay baarlamaan, hadday tahay mid deegaan, iyo hadday tahay mid madaxtooyeba. Waxa runtii maanta nusaan ah oo sumcad darro ah madaxweynihii tacabka badan dalka ka soo galay, madaxweynihii qaranadiska Soomaaliland ka ahaa udubdhexaadka Soomaaliland, madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay maanta ku naaloonayso, aan odhan karnaba waa aabihii Soomaaliland buu ahaa ee hirgeliyey in cigaal dabadii, in layidhi maanta kuma warrami kartid airbootka markaad soo degtay kama hadli kartid garoonka. Bimacnaa xasaanadii madaxweynenimo, xasaanadii ahayd inuu qaranka ku suntanaa ee uu kalandarkeeda ku yaalay, waxaa ka weynaatay in la eego oo lagu ixtiraamo iska daa in lasoo dhoweeyo meeqaam loo sameeye. Waxaa idinkaasi ninkii maanta taallo loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan inta laga soo gudbay baa waxa la yidhi maba hadli kartid baa kuma hadli kartid garoonka, warbaahintuna soo geli kari mayso. Waxaa ku tusaysaa Soomaaliland in aanay macno ka lahayn qofka mas-uulka ee ciddan garanayna aan ka soo jeedin. Soomaaliland in aanay macno ku lahayn cidda aan garanayna cidda aan ka soo jeedin in aanay macno dhexdeeda ku lahayn. Waayo Maxamed Kaahin baa garab fadhiyayo haddii uu siiraan soo degi lahaa umuu diideen warbaahinta. Soo dhoweyntuna way ka qiimo badnaan lahayd ta loo sameynayo lagu maamuusayo. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan ma geyaalanay Daahir Yaale taa lagula kacay. Waxay ku tusaysaa oon isleeyahay way keentay arrinkan maalintii ay damdamta ka hayeen ay lahaayeen sanad guuradii kulmiyaanu qabanaynaa 20 guurad ahayd, beentii ay fagaaraha ka sheegayeen iyo qabqabtii ay halkaa ka akhriyeen iyo probagandihii aad mooday xisbi olole ku jira, runtii uu sheegay ee uu ka soo sheegay soo France joogay uu waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, kaasina been buu sheegayaa, kaasina waxa uu sheegay waxba kama jiraan uu lahaa. Cuqdadii iyo larkii ay ka qaadeen ilaa nimankan runta ma jeclay oo waan garanaynaa in ay keentay inay maanta yidhaahdaan warbaahintu inay airport ugu tagay. Masa ka xuma hayo Daahir Yaale waxay haddii garoonka airport ma dhisi lahaa maanta kaabu ku soo degay dadkiisa soo dhaweyn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa in garoonka booro ma la dhiso si cid walba meesha jeceshay uga degto dadkeeduna ugu iman karto, maadaama oo ixtiraam iyo qadarin qarannimo aanay jirin ee uu maanta Daahir Yaale taagan yahay. Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin siiraayay si fiican buu soo dhaweyn lahaayee wasiir saa jiro garab fadhiyey oo garan kari waayey war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isaguna meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, fuulxumo weyn ba ku tahay, madaxweynuhu wuxuu shoonayaa isaga siduu hadlayay, laakiin inuu ka xun yahay waxa ku dhacay oo aanu filaynin way ka muuqatay. Wuxuu baanse leeyahay kuwa maanta kuu diida garoonka ee haddana kuwaag fadhi waa kuwii shalay kulaa dhangeed baan kaaga soo saaraynaa, ha ka filin wax wanaagsan taayo tukxun mooyaane. Qof kasta oo qarankan yidhaahda ha la wada hadlo ama ha la hagaajiyo qarankani meel ha taabo gale ha laga dhowro sanqadha, nimankani ma ogola, waanay qaniinaan, xanuun baanay u qaadaan, gowstambeedka aanay dhigaan. Waana taa keentay in madaxweynihii qarankan ugu sarreeyey maanta laga xushoon waayey. Aad iyo aad baan ugu xunnahay, waana ka tacsadeenaa guud ahaan shacabka Soomaaliland dhagxumadaas soo gaadhay madaxweynahoodii hore. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.